darawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka waaweyn ayaa xalay markay saacaddu ahayd labadii habeennimo ayuu shil ku yimid laba gaadhi oo marayay waddada 200 ee magaalada Hargeysa. Shilkaasi waxaa sababay kaabado waaweyn oo ay dhigtay shirkadda dhismaha ee wadooyinka ee Chinese-ka ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah darawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidkaasi waaweyn. Khasaarahaasi ka dhacay waddadaasi oo loo haysto shirkadda Chinese-ka ah ee dhismaha wadooyinka. Darawallada gaadiidkaasi ayaa fariin u diray dowladda si ay arrintaasi wax uga qabato, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waxaan ahay darawalkan gaadhigan meesha ku dhacay, meesha yaalla. Halkan xalay waxaan soo galay jidka xidhan wax tabeela iyo wax calaamad iyo wax gaadiidka ku gartaan loo sameyn. Markaa kabacdi meel gaaban maan ka aragnay, dhadana way jirtay, nasuulna meesha way ahayd. Wax markaa calaamad iyo wax loo tabeela loo sameeyana may jirin. Oo Chinese nimanka wadada ka shaqeynayay dhigeen. Kabacdi meeshii gaabanayd aan ku aragnay, waan awoodi kari weyn inaanu gaadhigii yacnaaanu meel kale nuga dhufano. Meeshuna waa meesha dheer, markaasaasu shilka nagu yimid. Aanu halkan dhammaan waxaan ugu sheegayaa nimanka dhisa wadada Chinaha ee bilaa tabeelo sabada iskaga dhigay ee baabuurtii meesha ku gumaaday. Afar gaadhi ayaa qaarna sigteen, qaarna wax yeella kasoo gaadhay, ha kala salhanaadaan. Gaadhigaa maanta wadinka arkaya waxa ku dhacay. Sabad Ilaahay baa 5 galabnimo la dhigay, iyadoon andi gaadhi ogeyn ama hal gaadhi ogeyn. Markaan waxaanu leenay dowladda Chinahan waxaa ka qabato dadka khasaaraha soo gaadhay ee ay sabadaha iska dhigayso saqda dhexe, waxaa laga qabto nimanka Chinaha lacagta laga soo qaadaan u leenay ee ummaddii halligay, xaafadihii halligay. Waxaanan ku codsanaynaa waxaan tabeelo ilaa iyo 2 kiiloomitir inay dhigaan ayaa sharciya, iyaguna sabaday iska taagtaageen meesha kuwii madaxtooyada la dhigaye qarxiska. Markaa waxaan ku codsanaynaa dowladda inay sharciga mariyaan nimanka Chinaha. Baabuurtii halkaa waxaa kasoo gaadhay, baabuurtii waaweyneed waxaa kasoo gaadhay shilal badan. 4 gaadhi baa tirabay, makala marayaa, 2 dhaceen, kuwa kalena ay khasaaro adigu sahlan ay tahay. Markaa waxaan leeyahay dowladda ha u fiirsato ku shaqada leh, wasaaradda ku shaqada leh, degdegna wax looga qabtaan u leenahay. Annagoo ah qolada gaadiidleyda ah waxaan uga hadlaynaa wadada oo tacadi fara badan uu naga haystay ilaa maanta, ilaa maalintii la sameeyey. Mar kasta iyadoo wax tabeelaha la dhigaanay jirin wadada ayaa sagbad la iska dhigayaa, mar maaha oo laba maaha. Gaadiidkaygii oo dhan iyo dadkaygii oo dhan halka qabta waa wadada. Waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliland wadada inay si degdeg inay wax uga qabato. Haddii kale laga laabo dhibta naga soo gaadhay baa naga badan wax qabadkeeda. Waxaan leenahay Soomaaliland arrinta tacadiga maanta naga soo gaadhay mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa in haddii Allah wada la yidhaahdo si degdeg wax looga qabtaa. Taanu hay gaadiidka Soomaaliland halkan wadada saaq shil weyn baa ka dhacay. Wadooyinka waxaa dhigaya kaabado bilaa tabeela oo aan notice lahayn. Gaadiidku ku tirmay saaq 2 garaa ku dhacay, midna wuxuu siday raabiriis buuse waa qaaliga trailer shaqaale waraada wuxuu bus buuse ku dhacay, labada way tajabeen. Jadwalka wadada sidii dadka wax uga qabato laamiyada la sameynaya hadaan lahay gaadiidka waaweyn horta dhib badan bay nagu hayaan. Waxaan u sheegaynaa cabadta keega sicida uu quseeyay, hadday tahay wasaarad gaadiid iyo hadday tahay wasaaradda hawlaha guud iyo taarimaha gudaha, mid walba waan u sheegaynaa waxa weeye gaadiidka halkaa nagaga dhacay. Iminka halkaa iminka mid baa yaalla, halkaa labaa yaalla. Taarbur qaar baa isku galay oo laamigii ay gooyeen. Waxa weeye nimankan inay dowladdu la xisaabtanto oo xaqi aan lahayn looga qaado. Gaadiidkaygu waagi biryaba wuxuu ku daadanayaa wado la gooyey oo bilaa calaamada. Siib ahaan gaadhiga halkaa yaalla anagu yeeli mayno oo ka hadhi mayno. Haddii dowladdu si sharci ah wax loogaga qaban weydo, waxa weeye anaga gacanteeda wax kaga qabsanayna. Nimanka cadcad ee dowladdu ay keensatay meesha ee la leeyahay laami bay sameynaya, gacanteeda aanu sharciga ku fushanayna haddii dowladdu si degdeg uga soo jawaabi weydo. Magacaygu waa Cabdiwahaab Cawil Maxamed, waxaan ahay mulkiilaha leh gaadhigan oo ku dhacay xalay toole meesha. Sababta uu gaadhigaasi u dhacayna waxa ay ahayd kaabadahaas oo wadada xalay toole lasoo dhigay, wax calaamad ah oo ka horreysana aan loo samaynin, meel kale oo la marana aan la samaynin. Kadib halkaasaan ka degay meesha meel kale dheer bay ahayd, waanay qoyanay. Sidaa awgeed waa ka gaadhiga halkaa ka siibtay, halkaa ku dhacay. Ka gaadhigaasi wixii uu qabo iyo mushkiladda halkaa ka timi keligeena ma aha, gaadiid kalena waa jiraayo xaggani.
ويجينا قصارو سوكر أو أي سبب إنه كابلها برا دقنين تلوقو لقي وطلا تكالك سوي حيو قبو تلاما هالشرع كان لو ذابينا وأنا ندونينا وحلالي وحلاقة قبنا يعني مشرتو وطدي واقوى قديت كمريان شقالك وشرا مشر تدقنين الله ما لقين إما كان قاضي يلوقو حلاي ساكم الكي واقو بري حلاي ما يلهين لما شرعيك وان لو ذاقينا تعود ذا نوان قدبينينا ومصطفى أحمد سمكاب وكالة سمكاب ميديا مقالة هرقيس.